بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صباح وناكسن دقيستي المل والبواد جوكتان كل سودة وادة برنامجك صباح وناكسن أو حلقان أو كريات كالسعوطان فيسبوك عبد الله بلوان اسلام اركان عينو كسو قادرنو سياسة دا صوماليا قيبها اغو مهم سن اغونا تاريق دا وناكسن qodobba aad u xiiso badan ayaan maanta idin hayaa isla markaana waxa ugu horeyn doona oo had iyo jeer sawirka koowaad aan ka soo qaataa warka ugu xiisaha badan ee ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya waxaana warkaasi uu noqonayaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo xil muhiim ah oo magacaabi doona saacadaha soo socda samafale wariye abdimaalik muuse coldoon xilka uu Coldoon farmaajo uu abaalmarin uga dhigay xabsigii ballaarnaa ee magaca Soomaaliyeed u galay ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan hadduu alla idmo siyaasi caan ah madaxweyne taariikh wanaagsan ku leh bogga siyaasadda Soomaaliya ayaa xalay u soo hoyday Koonfur Afrika isaga oo qayb ka noqon doona shirka madaxweyneyaasha Afrika oo caraf iyo nasiibba u yeeshay inuu noqdo madaxweynihii ugu taariikhda wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey wuxuuna madaxweynahaasi ku mutaysan doonaa inuu madaxda Afrika kulankoodii ugu horreeyay magaca Soomaaliyeed isagoo hugan uga qaybgeli doona Koonfur Afrika talow madaxweynahaasi waa kee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo sidoo kale siyaasadda gudaha waddanka Soomaaliya waxaan idin hayaa madaxda maamulka galmudug oo beeniyey in wax wada hadala ay la galeen ahlu sunna waaljamaaca iyo weliba jeneraal galaal oo weji gabax iyo ceebtii ugu xumayd dusha ay u saaran tahay barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo dagaalkii ballaarnaa ee u dhexeeyey ahlu sunna iyo galmudug oo deegaana muhiima gacanta laysaga dhigay isla markaana kooxda ahlu sunna waaljamaaca laga saaray deegaana dhowra wararkii ugu dambeeya ayaan idin hayaa hadduu alla idmo waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan inta uu soconayo isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda xasan cali khayre iyadoo lagu wado in isbeddelka ama wasiirada cusub ee soo socda beelihii xaqa u lahaa ee horay u haysan jiray xilal muhiima in ay ku weyn doonaan iyo weliba beelaha kale ee iyagu mar walba golaha wasiirada iska samra oo had iyo jeer aanan calaf u yeelan wasiirada muhiimka ah oo aan maanta sir aad u ballaaran oo murtaasi ku saabsan oo aan ku jeexjeexi doono barnaamijka subax wanaagsan hadduu alla idmo waxaan kaloon farta ku fiiqi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo markii madaxda dowladda Soomaaliya ama siyaasi muhiima oo la kulmaya dowladda South Africa markuu yimaado waxay iloobaan dhibaatada had iyo jeer Koonfur Afrika kasoo wajahda waxayna siyaasigaasi la kulmaya madaxda Koonfur Afrika u muujiyaan farxad aanan afka dhaafsiisanayn iyo weliba qosol aad moodo in siyaasigaasi dowladda Koonfur Afrika la kulmayo oo halkaa ka sawiranayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika dhibka laga sheegayo inuu yahay been oo aan la dilin la dhaawicin hantidoodana la dhicin barnaamijka subax wanaagsan ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku jeexjeexi doonaa barnaamijkeennan subax wanaagsan had iyo jeerna waxaynu kor u qaadi doonaa isla markaana tiirkeenna koowaad uu yahay midnimada Soomaaliyeed iyo qaranimada Soomaaliya sidaa darteed mar hadday tahay subax aynu calanka Soomaaliya u wada istaagno hadduu alla idmo ilan Soomaaliya Soomaali baa leh
magac Soomaaliyeed waa magac qiimo weyn ugu fadhiya barnaamijka subax wanaagsan qodobada barnaamijka hadii aan dibadda kugu celiyo waxa kamida oo barnaamijka ku maqli doontaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xil muhiim ah u magacaabi doona saacadaha soo socda Wariye samafare Cabdimaalig Muse Coldoon xilkaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijka hadduu allaydmo sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu hayaa madaxda maamulka galmudug isteed oo beeniyay in ay wax heshiisa la galeen ahlu sunna wal jamaaca waxaa halkaasi wijagabax iyo weliba gaf aad u xoogan loogu geystay general galaal oo wijigabax kala kulmay siyaasaddii galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca barnaamijka ayaad ku maqli doontaan sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu hayaa siyaasi miisaan culus ku leh siyaasadda soomaaliya isla markaana madaxweyne soo noqday oo markii ugu horreysay calaf iyo nasiib u yeeshay isagoo huwan magaca soomaaliya in uu koonfur afrika uga qayb galo kulanka madaxweyneyaashii soo maray afrika kuwoodii ugu qaalisanaa ama taariikhda afrika bog aad u dahaba galay barnaamijka ayaadna ku maqli doontaan siyaasigaasi xalay u soo hoyday koonfur afrika iyo kulanka uu ka qayb galayo sidoo kale koonfur afrika waxaan idin kaga hayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani markuu siyaasi dowladda soomaaliya ka socda uu yimaado waxay iloobaan dhibkooda in ay u sheegtaan ilen siyaasigaasi koonfur afrikaankiibuu la kulmaya madaxdii ugu sarreysay ee south africa ayuu la kulmaya markuu u yimaado jaaliyadda weji furfuran iyo qosol aan laabta jirin iyo hadallo aan faruurta dhaafsiisanayn ayaa siyaasiga lagula kulmaa wuxuuna siyaasigu halkaa ka sawirtaa in jaaliyaddan koonfur afrika ku dhaqan dhibka laga sheegayo uu yahay been awaas waayo iyaga ayaa qasaday barnaamijka ayaad ku maqli doontaan mar haddii astaantii soomaaliya aynu saarnay sidoo kale madaxweynaha dowladda soomaaliya qudhiisa barnaamijka wuxuu ka mutaystaa had iyo jeer mudnaantiisa sidaa darteed bal aynu mar labaad madaxweynaha soomaaliya isna aan u saarno ammaantiisa intaanan barnaamijka u gudagelin farmaajo xalay waxaa soo gaaray dalkani koonfur afrika siyaasi soomaaliyeed oo caana soo noqday madaxweynaha ama madaxweyne soomaaliyeed ee dowladihii soo maray dalkeena soomaaliya wuxuuna siyaasigaasi ka qaybgeli doonaa kulan ay isugu imaanayaan madaxweyneyaasha afrika oo taariikhda wanaagsan galay isla markaana markii ugu horreysay isagoo huwan calanka soomaaliya ayuu mudnaantaasi nasiib u yeeshay madaxweynahaasi ayaanu ku bilaabi doonaa qodob wareedkiisa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xalay soo gaaray magaalada johannesburg ee dalkani koonfur afrika mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada johannesburg ku soo dhoweeyey madaxda safaaradda soomaaliya ee koonfur afrika iyo qaar ka mida waxgaradka iyo ganacsato si hoose loo abaabulay oo magaalada johannesburg iyo garoonkaba uga hortagay madaxweynaha dowladda waa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu koonfur afrika u yimid inuu ka qayb galo shirweyne ay soo abaabuleen hay-adda waa hay-ad u qaabilsan dalkani koonfur afrika ee kulan ay had iyo jeer ama sanadkiiba iyo labadii sanaba marba ay kulmiyaan madaxweyneyaasha afrika isla markaana loogu talagalay in halkaasi lagu jeexjexo laguna soo bandhigo siyaasiyiintii soo hogaamiyey soomaali afrika guud iyo weliba sidaa taariikhda wanaagsan ay u galeen mudane xasan sheekh maxamuud ayaa nasiib u yeeshay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeya ee soomaaliya oo matala magaca qaranka soomaaliya isla markaana baal dahaba ka galay madaxdii soo maray afrika isla markaana wuxuu madaxweynihii hore
ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mudnaantaasi uu ku helay sida ay hadalka u dhigayaan kulankani iyo madaxdii Afrikaanka ay soo qabanqaabisay inuu noqday hormuudkii federaalka Soomaaliya inuu kaalin wanaagsan ka galay dib u habaynta qaranka Soomaaliyeed isaga oo waji wanaagsanna kula dhaqmay qaaradda Afrika ayuu Xasan Sheekh Maxamuud nasiib u yeeshay inuu noqdo madaxweyne lagu ixtiraamo qaaradda Afrika bog wanaagsanna u galay qaranka Soomaaliyeed wuxuuna iminka ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika Xasan Sheekh ayaa markii uu dhamaysto kulankaasi madaxweynayaashii soo maray Afrika ee ugu wanaagsanaa waxa uu kulan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa inkastoo madaxweynuhu uusan si toos ah ugu dhawaaqin in jaaliyadda iyo xilliga uu qaabilayo Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan waqtigiisu aan dhammaad lahayn ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa bog iyo weliba weji ku soo kordhaya taariikhda siyaasadda Soomaaliya inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mid ah doorashadii sanadkan bilowgiisa uu jigab wax kala kulmay siyaasadda Soomaaliya haddana wuxuu noqonayaa madaxweyne taariikh iyo bog wanaagsan qaaradda Afrika ugu qoran isla markaana ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrikana ay aad ugu faraxsan yihiin dhanka kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ayaa had iyo jeer siyaasiyiinta soo booqda ee yimaada Koonfur Afrika ee doonaya madaxda ugu sarreysa ee Koonfur Afrika inay la kulmaan waxay ka qariyaan dhibkooda ma u sheegtaan in la dilo uma soo bandhigaan dhaawacyadooda umana soo bandhigaan boobka hantiyadeed ee loo geysto warbaahinta unbay ka ilmeeyaan madaxda dowladda Soomaaliya markay yimaadaanna waxay kula dhaqmaan waji furan oo aan dhaafsiisanayn xafladdu intay socoto qosol aan laabta jirin iyo weliba in ay madaxweynahaba siyaasigaba ay isku sawiraan oo qura waxaa jooga guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Barfaysar Jawaari isagoo kulamo kala duwan Western Cape ama magaalada Cape Town kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxaana jaaliyadda Cape Town aysan marnaba u soo bandhigin dhibka ku haysta Koonfur Afrika ekis madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa xilligii oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yimid Koonfur Afrika haba yaraatee wax dhibaato oo madaxweynaha si toos ah lagu soo bandhigana ma jirin iminka uu yahay siyaasi Soomaaliyeed isla markaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa in haddana lagu soo dhaweeyo waji furan iyo qosol aan laabta gaarsiisanayn iyo farxad ku eg xilliga xafladdu ay socoto jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxaan leeyahay waa muhiim oo barnaamijkan wuxuu kugu bogaadinayaa dhibka u sheeg siyaasiga yimaada ha ka qarsano waayo waxa uu siyaasigaasi hortagayaa madaxdii Koonfur Afrika dhibkaaga warbaahinta keliya inuu ka maqlo wax faahfaahina uma noqonayso aan ku soo laabtay siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa xil muhiima u magacaabi doonaa samafalaha Cabdimaalik Coldoon haddaba xilkaasi muxuu noqonayaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay oo barnaamijka subax wanaagsan uu ka helay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxa uu damacsan yahay saacadaha soo socda in wariye samafale Cabdimaalik Coldoon oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho uu abaalmarin uga dhigo mar hadduu magicii Soomaaliyeed xabsi u galay xil aad u muhiim ah taasoo ah in lagu daro ayuu madaxweynuhu damacsan yahay waxaa lagu darayaa guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida uu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ugu talagalay in Coldoon uu xubin weyn ka noqdo mar haddii uu calanka Soomaaliya darti uu xabsi u galay guddigaasi ayaa waxaa guddoomiye u ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wuxuuna noqonayaa wariyihii ugu horreeyey ee madaxweynuhu ku xusho shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay gudaha Soomaalida hadday ahaan lahayd baraha bulshada sida Facebook-ga iyo bogagga kala duwan ee YouTube-ka oo si weyn Coldoon loo aaminsan yahay madaxweynaha ayaa aaminsan hadduu taakulaynta ciidamada qalabka uu istaago Cabdimaalik Coldoon inuu soo xarayn karo hanti aad u fara badan ee lagu taakulayn karo ciidamada qalabka sida
wuxuu madaxweynuhu muujinayaa in culimada hogaaminaysa iminka guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida in uu cabdimaalig important ama si qaasa uga dhigayo inuu muhiim u yahay guddigan, waayo cabdimaalig waa nin codkiisu aad u dheeriya, waana xil aad u muhiima, wuxuuna noqonayaa suxufi mudnaan iyo qiimo ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya isagoo u halgamay xabsina u galay calanka Soomaaliyeed. Waxaa la yahay hambal iyo waad mutaysato, waayo qaranka Soomaaliya ayaad heerkaasi ku gaadhay. Coldoon. Wali waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka subax wanaagsan. Waxaa iminka aynu dib u eegaynaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo weliba khilaafkii xoogganaa dagaalkii galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca, balse aan ku hormaro wejigabixii jeneraal galal uu kala kulmay maamulka galmudug state. Wasiirka warfaafinta maamulka galmudug maxamuud cismaan masagawa ayaa waxa uu warbaahinta shaaca uga qaaday in aysan jirin wax wada hadal oo u dhexeeya maamulka galmudug state iyo ahlu sunna wal jamaaca, waxayna hadalkani uu wejigabax ku noqonayaa jeneraal galal oo u tafaxaytay islamarkaana qaybo ka mid a warbaahinada afka soomaaliga u sheegay in ahlu sunna iyo weliba maamulka galmudug state uu wada hadal iyo heshiisba uu dhex dhigay. ila dhegayso afhayeenka waa wasiirka warfaafinta maamulka galmudug oo arrintaasi ka hadlaya. bismillaahi raxmaani raxiim. bahda saxaafadda oo idin salaamayaa, waxaan halkan isugu nimaday inaan shir jaraa'id ka qabto oon faahfaahin idinka siiyo kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne axmed cali geellaxaaf iyo jeneraal galaal oo kusoo booqday oo ugu yimiday xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka ee dowlad goboleedka galmudug. kadib waxa ay ka wada hadleen oo jeneraal galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaydyada uu ku qoran jiray oo aheeday sida uu arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfahamta ka jirta dowlad goboleedka galmudug iyo ahlu sunna waljamaaca. hase ahaatee jeneraal galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu wareysi siiyey b b c da isagoo sheeganay inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay ahlu sunna oo ay idaacadaha ka hadleen ay yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadalada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoo inay magaciisa xigan laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. isla mar ahaantaas b b c da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaalo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaasi waxaasoo dhan erey aan ku habooneyn uu isticmaalay isagoo u jeeda maamulka galmudug. waxaan u arkaynaa jeneraal galaal inuu yahay nin oday oo soomaaliyeed oo samajeclo ah, laakiin waqtigan xaadirka aan wax maandheyda ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. waxalaali wixii dheeraada oo isaga uu ka hadlana oo aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa. amadsinta barnaamijka subax wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. isku shaandhaynta golaha wasiirada ee xukuumadda xasan cali kayre ayaanu markaanu dib u milicsanaynaa. sida laga warqabo waxaa soo baxay xog ku saabsan golaha wasiirada in lagu samayn doono isku shaandheyn kadib markii la shaaciyey in qaybo ka mida wasiirada aynan wax codaa ka haysan dadka ay matalaan maadaama dowladdu ay tahay 4.5. wasiirada qaar ayaa waxa ay xilalkooda ku weyn doonaan maadaama isfahamua uu kala dhexeeyo qaybo ka mida xafiisyada maamulka waa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. haddaba waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan qaabka isku shaandhaynta uu noqonayo iyo qaybsiga wasiirada qaarkood oo beelihii horay u lahaa aysan calaf u yeelan doonin hadduu alla idmo. waa sida warbixintu ay qorayso
wasiirada imi ka farta lagu fiiqay ayaa waxa horboodaya Yuusuf Garaad Cumar kaasoo cadaadiisa dhan walba kala kulmaya reerkiisa oo aanan inta badan kalsooni buuxa uunan ka haysan iyadoo aragti shaqsi ahaaneedna aanan aad isugu wanaagsanayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo aad u saluugsan qaabka siyaasadda Yuusuf Garaad wuxuuna ka mid noqon doonaa isku shaandhayntu marka ay timaado wasiirka ugu horreeya xilkiisa weyn doono sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa isna wuxuu qayb ka noqon doonaa wasiirada xilkooda weyn doona isku shaandhayntu marka ay soo baxdo maadaama aysan aad isku fahamsanayn isaga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre dhanka kale waxaa macquul ah in beesha dirna laga qaado xilka wasaaradda maaliyadda oo iminka uu hayo Cabdiraxmaan Ducaale Bayle kaasoo xilkiisu uu noqonayo mid daaqada ka sii degaya haddii golaha isku shaandhaynta ay timaado beesha raxaweyn ayaa iyadana waxaa la helayaa in ay wasaaradda gaashaandhigga ay weydiin doonto hadduu allaydma waa sida warbixintu ay dhigayso waxaana arrinkan uu ku soo beegmaya sidoo kale in qaybo ka mid a beelaha markii hore wasiirada ku yeeshay xukuumadda Xasan Cali Qayre ee iminka ay weynayaan Hawiye gaar ahaan Habargidir waxaa laga yaabaa in ay iyaga dib u hanan doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo in badan oo ka mid ah siyaasadda Soomaaliya Gilgil iyo Baqdimo ay ku beereen qaybo ka mid a siyaasiyiinta beesha Hawiye ka soo jeeda oo waayey wasaaradii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda Xasan Cali Qayre isku shaandhayntan marka ay timaado waxaa soo ifbixi doonaa islamarkaana meesha ku qadi doona waa sida warbixintu ay u dhigayso beesha abgal oo inta badan dulmane ka ah wasaaradda waa wasiirada xukuumadda Xasan Cali Qayre waxayna beeshaasi ay heli doontaa oo qura wasiirka warfaafinta oo ay iminka haysato abgal cismaan ayaanan marnaba nasiib u helin in xukuumadda Xasan Cali Qayre oo wasiirada ugu sarreysa uusan ka helin islamarkaana tani waxay noqonaysaa haddii ivan ay isku shaandhayntan ay hirgasho in abgal uu sidiisa uu sii ahaan doonaa ma uu haysan doono labada wasiir ee iminka ugu sarreysa xukuumadda ee beeshaasu ay ku leedahay Xasan Cali Qayre. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ahlus Sunnah iyo Galmudug State oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo aad u waaweyn faahfaahin dheeraad ah ayuu barnaamijka subax wanaagsan ka helaya ciidamada ka tirsan Galmudug oo la wareegay deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galguduud halkaas oo ay maamuli jireen ciidamada Ahlus Sunnah wal Jamaaca ciidamadan la wareegay deegaankaasi ayaa la sheegay inay ka ambabaxeen degmada Cadaado ee gobolka Galguduud waxaana markii ugu horeysa halka ay ciidamadaasi gacanta ku dhigan weeyaan oo horeyna waxa u maamuli jiray Ahlus Sunnah wal Jamaaca dhanka kale waxaa la soo sheegayaa dhanka kale in dagaalkani ee u dhexeeya Ahlus Sunnah iyo Galmudug oo noqonayo bog runtii taariikh mugdi ku beeri doonta gobolada dhexe waxayna tani sidoo kale soo iftiiminaysaa in mar kale kala aragti duwanaansho aad u xoogan oo soo kala dhex galo Galmudug iyo maamulka suufiyada ee Ahlus Sunnah wal Jamaaca. barnaamijkii subax wanaagsan oo aanu ku eegaynay qodobadii ugu muhiimsanaa ee siyaasadda Soomaaliya oo aanu ku soo qaadanay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo xil u magacaabi doona Wariye Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu dari doona guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida uu Sheikh Nuur Baaruud uu hogaaminayo wuxuuna Coldoon ka mid noqon doonaa halbowlayaasha guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida wuxuuna Farmaajo aaminsan yahay in Coldoon haddii uu istaago ciidamada uu soo xarayn karo hanti aad u fara badan ama dhaqaale lagu taakulayn karo ciidanka qalabka sida maadaama uu shacbiyad badan ku leeyahay gudaha baraha bulshada sida Facebook-ga iyo YouTube-ka barnaamijyadiisuna ay inta badan dhaxalgal ay u noqdeen Coldoon ayaa aad ugu qanacsan in uu guddigaasi ku biiro maadaama magaalada Muqdisho uu degdeg u gaaray wuxuuna Farmaajo ku iftiimiyey arrintaasi in Coldoon calanka Soomaaliya dartii uu u noqday
حبسي قف كجرا او دباتا بدن او سومري سدو كره قل مدوك ايو نسو قادن ايا لسونا والجماعة او ادوغا سوهر جيستي ددال كي نبضيد او وذي جنرال قلال وجيقبح اي جنرال كدوش او سارين ماداما لبدو دوبا اي رهدين جنرال كوه أرنت قل مدوك إيه أهل الصنة وجيب كيسة إدل أغنمي سجل توب رامشك أيات كوما قشين سودو كلي وركي قدن بيه أهل الصنة إيه دقال كي نحمري أيات نكسو قادني برامشك وحاكلو برامشك كوما قشين سياسي آد خيمة أولى سياسة الصومالي يمرنا صون نغضي مدحوين الصومالي يد موداني حسن شيخ محمود وحالي يوسو هيدي دل كان يكوفر أفريكا وحيونا كم من نقود دورا مدحوين ياشا أفريكا soomaali ku wado ugu taariikhda wareegsana waa sida madaxda afrika ay hadalka u dhigeyso koonfur afrika ayaan casuumad gaar ah siisay xasan sheekh maxamuud wuxuuna halka ku soo bandhigi doonaa kulankaasi hadii uu dhaco in taariikhdiisa iyo heerka siyaasadeed ee mudane xasan sheekh maxamuud iyo waliba qaabka uu u doonayo hami kale hadii 2012 la gaaro inuu isku soo taagi doono xilka madaxweynenimo afrika waxay u aaminsan tahay xasan sheekh maxamuud mid ku soo kordhiyay bog isku soo jiid iyo waliba wanaag حد بلودي صومالية يو دم فرب بدن وأفريقيا سيدا ساوث أفريقيا أو هري وح سفارة ذا يسنو جو أولين دولة دي حسن شيقنا إنه قط دولة دي جو الرئيس أو أد أو استجس سفارة الصومالية إن كستو بلو جدي هرو ولا حمد عليه شق شريف شق أحمد حسين شق حسن شيق أي دبلوماسيين تي أفريقيا سيدا ساوث أفريقيا يا صومالية أد سو جو هري وحنا أها صاحب كي جو الرئي أو أفريقيا الأحمرة wixii ka dambeeyay dawladdi military-ga hay'adu hoggaaminaya Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre Xasan Sheekh ayaa waxa uu kulankaasi ka dib jaaliyada Koonfur Afrika la kulmi doonaa inkastoo xaray imaatikiisa qayb ka mid ah gudaha Koonfur Afrika aan laga warqabin maadaama abaabulka safaaradda Soomaaliya ee South Africa ay lahayd iyo ganacsatee aan loogeyn qaab loo abaabulo iyo wax garad farakutirisa oo madaxweynaha ka soo dhex muuqday kulan uu la qaadanayay jaaliyada Soomaaliya oo aad loo sii shaacin Xasan Sheekh ayaa xalay aad uga gaabsaday inuu ka sii hordhaco isagoo aan la kulmin jaaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waana dabeecad siyaasigaasi u gaara oo horay xilligii uu madaxweyne ahaa mar uu soo garay Koonfur Afrika uu aad isaga diiday inuu jaaliyada si gooni gooni ah u qaabilo isagoo aad u jecel taariikhdiisu inay noqoto mid shacabka Soomaaliyeed u wada dhexaysa waa siyaasi farxaana oo haddii uu iminka ku guuldareystay inuu mid mar labaad noqdo madaxweynaha Soomaaliya weli qosolkiisu isma bedelin wuxuuna jaaliyada Soomaaliyeed ku qaabilaya weji furnaan iyo hadalle aad u degan oo inta badan jaaliyadu ay aad ula dhaceen sidoo kale waxaan barnaamijka ku iftiiminay in jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa aynan dhibkooda u sheegan siyaasigu marka uu yimaado waxaa jooga guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawari weligood xitaa arintooda uma aysan bandhigin oo badanaa marka ay khudbadaha ka hadlayaan qaab xaraga ah oo jazeesa ayay dhibkooda u sheegtaan waxayna tani tilmaam u tahay haddaysan ka faa'iidaysan waayo siyaasi Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh baa ku sugan Koonfur Afrika madaxweynayaasha Afrika ayuu la kulmayaa muxuu ku hadlayaa ilaan jaaliyadii la kulantay xalay waa la wada qoslayay waa la wada faraxsanaa madaxweynaha qosol lagu soo dhaweeyay isagaa qoslayay mugt isagoo markuu qoslayay qosol baa lagu soo dhaweeyay marka haddii labadii qosol ay isku dhaceen waxa meeshii ka dhalanaya in madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba haysan xuk dhameystiran oo madaxdii Afrika iyo Koonfur Afrikaba uu kala hortago fadlan haddaad joogto Koonfur Afrika u kurgal oo siyaasiga ku yimaada u bandhig arrintaada rasmiga ah iyo dhibka adiga ku haysa barnaamijka subax wanaagsan oo had iyo jeer aynu ku iftiimino xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa lafdhabar waxa uu ah midnimada Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo iyo qiimeynta qaranka Soomaaliya siyaasi uu cul leeyahay barnaamijkan ma jiro cid la fadeexaynayana ma jiro waxa keliya oo aynu soo qaadanaa wararkii ugu dambeeyay siyaasigaasi wuxuu yahay Soomaaliya Soomaali baale gudahana waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii subax wanaagsan waxaan kaaga mahadcelinayaa dhageysiga barnaamijka hadduu alla idmo qodobo dhowr ayaan aroor walba barnaamijka ku soo bandhignaa waxaana ugu dambeyn intaanan barnaamijka ka bixin saaxiibada xusuusinayaa in wariye samafale Coldoon lagu daray guddiga taakulaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuxuuna dhowaan aad arki doontaan isagoo social media soo dhigi doona muuqaallo iyo codsiyo oo jaaliyada Soomaaliyeed dunida meel walba ay joogto uga dalban doono in ciidamada kalanka sida lagu taakulayo dhaqaale wuxuuna madaxweyne Farmaajo ku xushay
wariye Coldoon inuu yahay codkar kalsooni ku leh aadna loo aamini karo isla markaana ah samafalaha kaliya ee shacabka Soomaaliyeed ee kalsooni ku qabaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay aad ugu faraxsan yihiin suxufi kasto iyaga ka mid ah horo marka uu gaaro Coldoon barnaamijka subax wareegsan aad buu bogaadinaya waana u hambalyeynaynaa dhanka kalena hadduu Alla idmo wixii ku soo kordha kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kulanka madaxweyneyaasha Afrika ka qayb galaya isla markaana waa madaxweyneyaashii Afrika soo maray kuwoodii ugu taariikhda wanaagsanaa doorka Soomaalinimo waan ogahay siyaasadda Soomaaliya eedi kama dhammaato qof kasta oo Soomaaliyana eed bay dusha u saaraan shacabka Soomaaliyeed waayo shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa isku afaysanaya mididii safety hubkii iyaga ayaa isku jeeda maba ogaba taariikhda Afrika ugu jirto waxaana laakiin saaka aynu nasiib u yeelanay inaanu dhegeystayaasha maqashiino in koonfur Afrika kulanka madaxweyneyaasha Afrika soo maray kuwood ugu taariikhda wanaagsanaa uu mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay wuxuuna soo galay garoonkii xalay isagoo sidii uu qoslayay dad baa waxay u malayn jireen in Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa keliya uu qosli jiray ilaa weli qosolku wada isagoo qoslaya ayuu garoonka kasoo tagtay safaaraddii oo qoslaysa ayaa salaantay jaliidda Soomaaliyeed oo naxsanaa oo dhib iyo raafaad ku jira xataa madaxweynuhu ku qosliyey isla markiina qosol baa meeshii ka wada dhacay dhibkii iyo rafaadkii waa la wada ilooba waa la wada qoslay wuxuuna madaxweynuhu si qosola ula kulmi doonaa qaaradda Afrika madaxweyneyaashooda wuxuuna si qosola usoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo siyaasadda Soomaaliya iyo doorka uu isaga ku lahaa wixii kusoo kordha madaxweynaha oo ku sugan magaalada Johannesburg iyo weliba kulamada uu la qaadan doono siyaasigan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo waxaan aad ugu mahadcelinayaa kulankii madaxweynaha suxufiyiintii ama wariyeyaashii ka qayb galay oo iyagu waqtigooda siiyey ama faahfaahina iga siiyey maadaama meel ka fog aan joogay xilligii uu madaxweynuhu soo degayana aan ku sugnayn magaalada uu soo gaaray Johannesburg waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin barnaamijkii subax wanaagsan uu idin xusaya aad baad u mahadsantihiin guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subax wanaagsan waana soo jeedinayaa anigoo ah Cabdullaahi Balwaan intaynu barnaamij ka lamida kulmi doono waxaad ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subax wanaagsan.